dhimashada heshiiskii is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa Soomaaliland uga dhigan war dhilale ah oo ka soo dhacay dhinaca Itoobiya. Guusha laga sugayo wada hadallada Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya u dhaxeeyay iyo dhexdhexaadinta Turkiga ayaa 70% ay rajadeedu kor u dhaaftay. Aamuska Hargeysa iyo Addis Ababa maxaa laga filan karaa? Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed se Soomaaliland ma waxa uu ka dhigtay waddadii uu mari lahaa dekeed uu ka helo Soomaaliya? Madaxweyne Biixi ma ku noqon karaya wadnigo siyaasadeed haddii ay ka baxdo dowladda Itoobiya heshiiskan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Dhexdhexaadin marar badan guuldaraysatay oo u dhexaysay Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya ayaa laga soo sheegayaa guul tamaragal ah oo haatan ka hana qaatay. Inkastoo ay jiraan isdiidooyin labada dhinac ah oo sababi kara in lagu kala boodo, is-aragga 12-ka bishan waddanka Turkiga ka dhacay, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa leh rajo u muuqata inuu 2 shimbirood dhagax ku wada dilayo oo sida ay u suurto gashaana ay adag tahay. Halka uu Xasan Sheikh Maxamuud ka Soomaaliya ku mintidayo hal arrin oo keliya inaan u dhicin, gorgortankii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ka dhex socday Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan dhinacyadu ilaa iyo haatan inaanay qaadan heshiis rasmi ah. Hase yeeshee Soomaaliya ay miiska soo saartay dekeed ku taala gobollada dhexe siina kulaalaysa. Biyo-badeedka Hindiya, kaasi oo ay Itoobiya hore uga cudur daaratay, waddanka Turkiguna uu ku lifaaqay si loo deeqsiiyo Abiy Ahmed, in dekeeddaasi uu isagu u maalgelinayo oo dhismaheeda qaatay. Marsada ay Soomaaliya isku hortaagayso aqoonsiga Soomaaliland ayaa u jirta waddanka Itoobiya 700 kiilomitirin ka badan. Tanina waa mid sababi karta in lagu kala kaco is-aragga waddanka Turkiga ka dhacaya, waxaana ay noqonaysaa rajada kama dambaysta ah ee Soomaalilanta uu madaxweyne Biixi majaraha u hayaa sugayso. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa doonaya inay saxiixa ugu dambaysa Soomaaliya yeelato, uuna helo marso ku taala xeebaha Soomaaliland oo sii kulaalaya biyaha badda cas. Dowladda Itoobiya inay kala doordoorato dhulka Soomaalida ayaa ah bahdil iyo hoosayn ay horseed u tahay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo ishaynta siyaasadda ee Soomaalida ka dhexalowsnayd 30 sannadood ee ugu dambeysay. In Soomaaliya madaxdeedu ay heshiiskan qalinka ku duugaan oo yeeshaan awoodda ugu dambeysa, iyo in Itoobiya ay ka hesho Soomaaliland xeebaheeda dekeed ayaa noqonaya laba kala fog oo aan sinaba u dhici karin. Rajada ra'iisul wasaare Abiy Ahmedna waxa ay ku biyo-shubanaysaa riyo maalmeed. Soomaaliya ayaa dekeddan ay bixinayso ee gobollada dhexe ku taala sida ay ila wareediyadu sheegayaan, waxa ay ku baajinaysaa Itoobiya inaanay Soomaaliland aqoonsan, sida oo kalena ra'iisul wasaaraha waddankaasi uu sheego inuu aaminsan yahay midnimada Soomaaliya waxna aanu ka bedelin. Tanina xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ayaa haddii ay dhacdo ay ku noqonaysaa bahdillaan iyo fashil siyaasadeed oo muuqda. Inay dhulkeeda qayb ka mida ku iibsato Soomaaliland in aan la aqoonsan ayaa sii kordhinaysa cadaawadda u dhexaysa labada dhinac. Itoobiya ayaa u muuqanaysa haddii ay heshiiska Soomaaliland ka laabato inay ka dhiganaysay waddo ay Soomaaliya ku cadaadiso oo wax kaga goosato, hase yeeshee qorshaheeda diblomaasiyadeed aanu ka dhabahayn. Inkasta oo ay Hargeysa iyo Addis Ababa ilaa iyo haatan dhaqdhaqaaqyada ka aamusan yihiin oo aanay ka hadlin, balse waxaa si cad u soo bandhigay dhinacyadu inay heshiinayaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Aamuska Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa laba mid uu noqon karaa sida ay saadaalinayaan xeeldheerayaasha siyaasaddu. Inay dhinacyadu hoosta ka wada socdaan maagan yihiinna tallaabo diblomaasiyadeed oo liddi ku ah jihada ay haatan wax u socdaan, iyo tan labaad oo ah inay Soomaaliland daawade ka tahay fashilka diblomaasiyadeed ee soo wajahaya heshiiskii is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Haddaba heshiiskan haddii ay dowladda Itoobiya ka laabato oo ay heshiis kale la gasho waddanka Soomaaliya, saameyn intee le'eg ayay ku yeelanaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo tan gudahaba? Muddo 6 bilood ah oo uu heshiiskani jiitamayey ayaa Soomaaliland waxa ay lumisay saaxiibo siyaasadeed oo ay geeska ku lahayd, sida oo kalena waxa ay gashay halgan iyo loolan xooggan oo ay ku difaacayso heshiiskan. Haddii ay dowladda Itoobiya ka noqoto is-afgaradkan, waxaa soo gaadhaya dhaawac siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda. Dhinaca arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayuu saameyn badan oo dhinaca siyaasadda ku yeelan doonaa. Daldaloolada ugu waaweynina waxa ay iman doonaan doorashada 2024 oo ay haatan 3 bilood uun ka dhiman yihiin.
wadeecada siyaasadeed ayaa kor u qaadi doonta guusha ay ka qabaan doorashada mucaaradka isbeddel doonka ah, halka uu madaxweyne biixina lumin doono codadkii ugu badnaa. Rajada kama dambaysta ah ee dhimasho iyo nolol kan uu noqonayo heshiiskii is-afgarada ee Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa la sugayaa 12-ka bishan aynu ku guda jirno.